dad bay mara ku laayeen lagu oran maayo Soomaalidu oran mayse mariyihiina la soo gala ciidankiina la soo gala waxyaabaha Soomaaliland Soomaaliland waxyaalaha ay ku khaldantay weeyaan moogta haday maalintii sidan warsangeliga loo galay u gali lahayd oo mara intay indhaha kaga xilaan dadka ay marada ay sitaan ka qaadaan marada calankoodana u dhiibaan calanka Soomaaliland u dhiibaan ya Soomaaliland lagama saareen las aanu ninkii ugu qaylada weynaa ninkii ugu codka weynaa hadda ninkan aad arkaseen ee qaylinaya ee laamiga maraya ee bacdi saqaadka ah wata mikrofoon ma sito samaycadana ma sito rikoodna maa raadiyona maa wax baxaya waa afkiisa waxaan isleeyahay qaylada laascaanood uu ka dhex qaylinayo burca laga maqlaya wallaahi wuxuu leeyahay daaroodow daaroodow gurigiinaa ba'ay iminkaa laydin yaabaa waa laydin qabqabanayaa muusa soo dhiila dhaansaday Soomaaliland baa soo guurtay odaygii burco ayuu soo fadhiistay muuse ahaa qaar baa waxay lahaayeen qaadkii baa loo qaadi waayey warrinku qaadkiisi wuu sitaaba waa kan bal eega sawirkiisa bal eega muuqaalkiisa eega wuxuu dee sawir maaha waa muuqaal weeyaan bac qaada buu sitaa oo weliba nus kiilo miiro ahi ugu jirto oo baalkiiya bal ballaadhshaahi ay ugu jirto ayuu sitaa bilaaqaad maaha qaar baa waxay lahaayeen wuu xayraamayo wuu xanaaqayo qaadkii baan u qaadi weynayo kadib saasuu noo canaananayaa salaam allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu war soo dhowada saaxiibayaal xilli kastoo idin tahay iyo meel kasta oo muuqaalkaygu idinku soo gaadhayo maantana waxaynu barnaamijkeenna ku faaqidi doonaa magaalada laascaanood oo qaylo dheeri ay ka taagan tahay kakacaay kakacaay ayaa mikrofoon lala dhex marayaa mikrofoonadiiba dadkii intay kicin waayeen ayaa ninkii ugu qaylada weynaa uu magaalada laascaanood la dhex marayaa maxay leeyihiin Soomaaliland baa soo socotaa meesha laascaanood xarun daarood bay noqotay daarood oo meesha ayaan laydinku qabqaban muuse biici iyo Soomaaliland ayaa soo socotee malaha odaygii muuse ahaa oo safar u aaday magaalada burco ayaa laga caga dhabanayaa waa laga caga dhabanayaa joog iyo jiifba waa la diiday qaylada la iskula dhex wareegayaa raggii ninkii ugu qaylada weynaa ayaa wuxuu leeyahay laascaanood gudaheeda daarood uu yaan laydinku qabqabane ka carara sidoo kale barnaamijkeenna waxaa ku jira waan ka marnayn Puntland oo u dowladaynaysa warsangeli waadarka saaniyadana nimankii warsangeli dadkan daaroodka kale markii ay qaqaawanaayeen oo geedaha ay cuni jireen caleenta geedaha ay cuni jireen yaa nimankii cuntada u keeni jiray iyo dharka ee warsangeli oo iyagana loo dowladaynayo wadarka saan maanta afdar iyo before baa laga keenay afdar iyo before baa nimankii warsangeli laga keenay maatadoodiina calan bay sidataa yaa ciidamadii Puntland iyo weliba kuwii garaad jaamac ninka la yiraahdo kuwii ciidamadii SSC ee la socday iyo kuwii Puntland ayaa u dowladaynaya oo calamada ka ururinaya oo la calan aan Puntland ahayn laguma arki karo badan waa qaylo dheer oo ka timi badan iyo laascaanood labadaba dadkii waayadii hore ilbaxa ahaa ee reer magaalka ahaa ee dadka u ahaa safarka iyo wuxuu keeni jiray xilligii dadka qaarkood aanay cuntada caadiga ah ee bani aadamku cuno aanay cuni jirin geedaha iyo midhaha caadiga ah ee geedaha xilligii dadku ay ku noolaayeen xilligii dadka iyo xooluhu ay geedaha ku wada noolaayeen ama caleenta ay ku wada noolaayeen dadkii dadka u shaqayn jiray
xoolaha u dhoofin jiray ee waxay labistaan oo xidhaan oo dhar iyo cuntada u keen jiray dadkii maanta ugu darantahay dadkaas ilbaxa ahay hore maanta ayay ugu darantahay maanta ayay ugu darantahay oo inta magaalooyinkii loogu soo galay oo laga tiro batay oo magaalooyinkii laga saaray yaa oo ay doonyihii ay wax ku dooni jireen ka carareen yaa ayaa waadarka sawirsangeli waadarkaasa waa xaweyan waa akhri sabaan dee nimankii wirsangeli waadarkaasa sida u dambeysay anigu waxaan islahaa reerka daarood la yiraahdo dhulbahanta ugu mustaqbal xun baan islahaa laakiin waxaa ka sii daran dhulbahante wirsangeli yaa oo meel dhexe oo cidla ku lumay Puntland bay ka tirsan yihiin magac ahaan Puntlandna waxba uma oga Puntlandna kama taliso dhulkooda maalinta nin la soo dhaweynaya 10 askari 20 askari inta la soo diro ayaa waxa la yiraahdaa yaan lagu arkin magaalooyinkooda wax calan aan calanka Puntland ahayn meeshu kor waa inaga ee kor ahaan waa Puntland meeshu yahay yaan lagu arkin calan aan calankeena ahayn wakas nimankii wirsangeli waxay soo tooseen oo soo baraarugeen weli may soo baraarugine iyada oo maatadoodii iyo caruurtoodii calamaantii ay yiraahdeen calankan aad leedihiin lagu yiri laga urursaday yaa oo calama oo iyagoo meeshii taagtaagan calama kale loo dhibayay waa kan calankii dalayd qaaday calan meel uu ka taliyay aan jirin oo aan jirin baad sidataan oo aad dawlad aan jirin yaa dhulbahanta ku wareeray siduu isu lahaa dawladdii daraawiish baa dhisane yaa baa ku wareeray oo ku waashay calankani meelna kama jiro baa lagu yiri sidoo kale mudaharaad baa ka dhacay shalay magaalada Badhan mudaharaadkaasi waxa uu daaranaa soo dhaweyntii ninka la yiraahdo garaad jaamac garaad Cali ina caaqilkaarshe yaa ninki ina caaqilkaarshe ahaa yaa ayaaba hawsha wata marka dhowr askari ee ciidan badan Puntland ma lahee Puntland ciidan badan ma lahee dhowr askari 10 askari oo boolis ah laga soo diray garowe ayaa lagu yiri war calankii ay bariyahan la mudaharaadayeen ay la yaciyaciyeen yaan lagu arkin meeshe yaa kulli ciyaalkii iyo caruurtii iyo dumarkii iyo calan siita madow waad arki doontaane kaa ka dajiyo ka Puntland u dhiiba kadibna sidii bay sameeyeen ba kamay baxshoon dadkii sidii ayay sameeyeen hadda dadkani waad ogeyd hadda dadkani xurriyadul qawlka xurriyadii ay Soomaaliland ku haysteen waad ogeyd laas aanood oo ay hub la soo galeen oo qoryo la soo galeen oo tignika la soo galeen yaa ayaa calankii khaatumo baa dhulbaanta calankoodii loo ogolaaday lagu yiri war calankan haddaad ku waalateen oo aanaan idinka kari karin calankan idinku layn mayne yaa dad bay mara ku laayeen lagu odhan maayo Soomaalidu odhan mayse maryihiina la soo gala ciidankiinana la soo gala waxyaabaha Soomaaliland waxyaalaha ay ku khaldantay weeyaan moogta hadday maalintii sidan wirsangeliga loo galay u geli lahaydo mara intay indhaha kaga xidhaan dadka ay marada ay sitaan ka qaadaan marada calankoodana u dhiibaan calanka Soomaaliland u dhiibaan yaa Soomaaliland lagama saareen las aanu oran lahayn waa kan calankiini hooya kaasna midan la garanayn buu ahaa ay ka faramaroojin lahayn sidan wirsangeliga maanta loo galay hadda nimanka wirsangeliga sidaa loo galayo suldaankoodii ina Cali Shire yaa suldaankoodii uu dhex fadhiyaa uu joogaa uqaashoodii way fadhiyaan nabadoonadoodii way fadhiyaan nimankii Cumar iyo Dubays way joogaan nimanka sidaa loo galay ee wirsangeli yaa wax garadkoodii oo dhami way joogaan xurriyadda lascaanood xurriyadda ay ku haysteen dhulbahanta iyo wirsangeli ay Soomaaliland ku haysteen waa ta calankii khaatumo ciidanka militariga Soomaaliland ay kontrolada ka soo daayeen ay yiraahdeen war la gala mooyaane madaxa ku duubta yaa lugaha ku xidhxidha haddaad doontaan saacada ka dhigta sidoo kale
ورسن نمنكم ورسن قلي تعير قابو حليل هذا دون تان علن كين الله سوقلا هبين دويد ويب الله سوقلا نقارب ما ضحيس كيس وحلي حلايو إنك استعياد وبغيان إسلام وحي الله سعانات كلا عيبا كلا عيبا ماش سيدو كلا الله سعانات قيلة كتاقن يا دارك السين يا ننكي وقو قيلة وينا ننكي وقو عدك وينا هذا ننكن يا دارك السين يا قيلنا يا اللامي مرأي يا بعدي سقاط كأوطا ميكروفون مسيتو سماع عدنا مسيتو ريكورنا ما راديونا ما هو حبحيا وأفكيسة وعن سلاه قيلة الله سعانود وكدع قيلين أيو برعا لغا مغليا ورير برعا وبالورك السود ده أيو صور رمع أو ننكن كدع قيلين أيو الله سعانود عدكي سورتا ميدي سو قالي يعني قميل فوق بيقو سو قالي ننكن عدكي سي قيلة ديس سو مم مغليسان يا والله وحولي يا دارو دو قريقين باي دارو دو قريقين باي هدو قريقين باي إمي كالي دي يا با والله إذا قبقبان أيها موسى صوت إلى دانسة دي سومالي لنبا سو قورتي وضيقي برعو أيو صوت فريستي موسى أها وضيقي موسى أها يا برعو بربرو صوت آفاي برعو صوت قلي وإن هيا ويرعاو إنتا دير سيحطانا دير هردان يا إساقو قوش عدفا ديا دي هلا أركو قوش عدفا إساقو فديا ومدفعي سي سوري دايا هاو سركي سي هم تاكو سو هيا وقرات كنا ومدفع قعانتا كو غبان ايو ننكي ننكي قرات مختارة هانا يساقونا وقعانتا بيدح كو غبان ايو مدفع شلكا حبادة شلكا سو دعدا ورما حبادة شلكا با قعانتا ميدوك لقو غبان كرا ورلبادة اللقودية اللبادة قعمات مدنا لقو غبان كرا حبادة شلكا يا وريالين horta ninkaasi reer la saanad maanta uu la hadlay runtuna uu sheegay qaar baa waxay lahaayeen qaadkiiba loo qaadi waayay warri ku qaadkiisii uu si taaba waa kan bal bal eega sawirkiisa bal eega muqaalkiisa eega wuxuu daa sawir ma aha waa muqaal weeyaan bac qaada buu si taa oo waliba nus kiilo miiro ay ugu jirto oo baalkiya bal balaarsha ay ugu jirto ayuu si taa ila qaad ma aha qaar baa waxay lahaayeen wuu xayraamayo wuu xanaaqayo قاد كيف نقاد وينه كدي بساس نوع عنانا نيا يا لكن ودرين كدبتا اه ايه كتشيرا قدها اللاس عانود مقالة اللاس عانود درين كدبتا اه ايه كتشيرا ويا مدبان دهبين رويد وريساني ورماشا كورانو حالة دا كورانو نيو قل غلطوين با دحدي انا ايو قده انا كسو عصبوانا دايو داتكم با لديل ايا سيديو حجيران بانكوي ورنيو داتكن دمانا يبو يري ايه وحويان habeen walba qof xabadu ku qarxayso maalin walba mid toori lagu dilayo maalin walba mid markaas laga takhallusayo anaga kuwaas maba maqalne magaalada dhexdeeda ka jire ya waxa noogu daran sanad muddo sanad ku dhow sidii Soomaaliland aan uga saarnay gooj cadaba wallahi maanu seexan buu yiri hurda nagama soo dhacdo mana ladno oo maxaa dhacay baa ciidankii Saudi-ki ilaa xuduudahan xulana oo ciidankii ba العيدن كي تماهيرتا ايا حدودها نوحلي او ازيغان كوهرنا ايو كنا اللوانا سودن كي لها ايو ورباين تكالها واروحا وحبكا باتشيران بويري عيالكو ان مركي قادو سبحي كوبي وطبانكا سبح نمو كوبي وطبانكا مالي نمو مركي لقادو يا اي قادكو سودعي وايو قادكو هروسو قادو وايو مركاس اي كسو اياعان اي فرينتا كسو اياعان مركا وحانو كبغا نابو يري hal mar inaannu ku war helno madfac ka soo dhacaya shilke iyo tarantase iyo laba dhumood ka soo dhacaya goojacada ka soo dhacaya iyo maraaga marka bal waxaan arki doonaa odaygii Muuse waa baxay kulli waa dhaqaaqay barbaru dhaafay burcu sii galayaa baa la yiri caawa burcu haday waxa ku xigtaa burcu haday waxa ku sii xigtaa caynaba ayaa ku sii xigtaa laascanood baana ku xigaa ya chanankii ciidankuna waa la socdaa baa la yiri kamaan dows tira badan oo Itoobiya iyo Uganda iyo dhul badan lagu soo tababaray iyaguna waa la socdaan baa la yiri baabuur aanay xabadu karina waa wataa baa la yiri ninka odayga ah reer la saanadu qeyla dhaaminaya wuxuu leeyahay war nafta orod bay kugu aamintaa meesha aan ka baxnay intaan la inagu qabqaban
بل وين أركي دونا برنامج كنا نيميت كلا أنت نسكوس ونقد دونا صاحب بيال وعند كجت جنا السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.